saameynta suuqa xoolaha ee degmada Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa qaybo fara badan oo ka tirsan magaalada. Xoolaha ayaa ku soo badanaya suuqa kadib markii kuleylo ay soo wajaheen deegaanada qaar ee lagu dhaqan jiray xoolahan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn u soo buux dhaafinayay ariga qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo dadkii lahaa ay ku daabulayeen suuqyada magaalada Jowhar, gaar ahaana suuqa ariga. Waxaana sidaasi oo kale jira dad fara badan oo iyagana dhankooda qaadin jiray, hase yeeshee xilligan ma jirto sidii hore. Arrinta COVID ka sokow waxaa soo wajahay kuleelo xooggan sida abaaro ku dhuftay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Hirshabeellena qayb ayay ka tahay Shabeellada Dhexese weli lama tabinin deegaan ay abaaro ku dhufteen, hase yeeshee waxaa jira kuleelo xooluhu aysan meelna la aadi karin, iyadoo dadkii xoolaleyda ahaa ee suuqa kula hadlay warbaahinta City ay sheegeen in arrintani ay sabab u tahay abaaraha iyo cudurka COVID 19 oo weli ka jira deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Waxay ahaa jireen waxyaabo oo muhiim ah oo mataqaana oo wax lagu kala gadi jiray jirtay, haddaan wixii baa batay marka dhaqaalihiin yara hoos waa u dhacay, marka sidaas awadeed nusqaan yar ayaa maha ka soo gala. Waxaa keenaya fasahaadaha biyaha oo macnaha reedaha ka baxay, meel la soo maraya malaha. Biribada shan tan waa, suuntada sagaal waa, teesna sideed waa. mid ka daran soo marto waagi talaadadaan soo marto xoolaha boqol ku lagadi jiray ma fahanta, marka haddana haddii roob la'aanta ay sii jiilaal dheeraatana midii mid ku dhowaan ku dhowaanayna ilaahay naga samato bixiyaan leeyahay. Gaadleeyaan ay xoolo gadato u dirsato Muqdisho. Hoos u dhaca ariga kaliya kuma koobna, balse waxaa jira xoolaha kale oo iyagana sidaasi si lamid ah hoos ugu dhacay intii horey loo gadi jiray. Cumar Guxurbaynta, City, Jowhar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.